jeneraal odoga yuusuf rage ayaa ku dhawaaqay in ciidanka dowladda soomaaliya ay kaabiga ku hayaan deegaanka aadan yabaal ee gobolka shabeellada dhexe oo ahaa ubucdii ururka al-shabaab iyo saldhiggoodii ugu weynaa ee gobollada dhexe. al-shabaab waxa ay gooreeyeen habeennimadii xalay iyaga oo faaxda badda ee xeeliga ceeldheer ilaa iyo xarar dheere ee ku lugaynaya. way dhuumanayaan gawaar inay raacaan way awoodi la-yihiin. waa war weyn oo dhinnu kala wadaagi doono niyadjabka, burburka iyo barakaca la soo dirsay ururka al-shabaab. ciidamada dowladda soomaaliya oo aadan yabaal kaabiga ku haya iyo libintii ugu weyneed ee guul dagaala ay gaaraan ciidanka soomaaliyeed oo ay noqon doonto haddii ay maanta la wareegaan aadan yabaal. warbixintan waxaan idinku la wadaagi doonaa fariin muhiima oo uu nala soo wadaagay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawaa yuusuf raage oo horboodaya gulufka dagaal ee ururka al-shabaab looga sifaynayo gobolka shabeellada dhexe. masaajid cali gaduud al-shabaab waa ku jabeen waana lagu xasuuqay iyadoo afka ciidda loo daryo raadigoodiina dib la qabada siiyey buushashka ay ku jiraan. sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tawaran muuqaalkan idinkoo qaybta faallada nagula wadaagaya aragtidiina waa hagaag. aan ku bilaabo waalid weynaha qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka. waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda carabiga, barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur-aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiino maxadka tartiil qur-aan online. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawa yuusuf raage ayaa qaaday tallaabo muhiima isaga oo soo saaray war weyn oo la xiriira sida shacabka soomaaliyeed ugu guulaysteen inay ururka al-shabaab iska dulqaadaan. waxa uu sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya iyo dadka deegaanka oo macawisleyda iskaashanaysa ay kaabiga ku hayaan deegaanka aadan yabaal waa ubucdii ururka al-shabaab ee gobolka shabeellada dhexe iyo hiiraan. waa meeshay ururka al-shabaab saldhigga u ahayd sannadihii lasoo dhaafay. waa halkii ay dhaawacyadooda ku dabiibi jireen. waa halkii cali dheere uu maalmaha midowgaha u yaalay iyadoo ay kooxda ka quusatay. waana xaruntooda ugu weyn oo haddii laga qabsado uma hari doonto aagga faaxda ee xeebta xilligeeda xarar dheere ilaa iyo ceeldheer. farxadkoodii ayaa lagu soo warramaya inuu dusha sare ee deegaanka nuur dugle sii dhaafay iyaga oo dabaadigooduna uu markaasi duurka ku lumalaysanayaan. ciidamada dowladda soomaaliya ayaa sheegay inay ururka al-shabaab isaga baxeen aadan yabaal laakiin khida dagaal darteed aysan horey ka geli doonin ilaa ay ku sameeyaan baaritaano miina baaris ah oo la doonayo in marka hore qodxaha looga guro jidadka ay ciidamada dowladda soomaaliya kula wareegayaan deegaanada waaweyn ee ururka al-shabaab lagula dagaalamayo. deegaanka masaajid cali guud ay ururka al-shabaab isku dayay inay ku mitidaan ayaa ugu dambeyntii laga faramaruujiyey iyadoo halkaasi lagu gaarsiiyey jabkii ugu xoogganaa ee abid dagaal ka soo gaara kooxdan. ururka al-shabaab ayaa hadda wajahaya xaalada naflacaariya iyaga oo bilaabay inay shacabka soomaaliyeed ku burburiyaan ee magaalada muqdisho ku sugan haraadiga waxyaabihii qarxa ay isku xilxireen kuwaasi oo laga soo uruurinayo markaasi deegaanada ay weli kooxdu saldhigyada ku leedahay iyada oo isku dayeysa inay gebi ahaanba dalka ka xarooto. khilaaf weyn ayaa soo ka dhexla labada dhinac iyadoo ay muuqanayso in kooxdu hadda ay wajahayso waqtiga ugu xumaa ay wajihi lahayd in duruufuhu ay ku adkaadeen, waxaana markaasi bannaanyaal noqday oo bannaanka u soo baxay in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay diyaar u tahay inay ururka al-shabaab jilbaha dhulka u dhigto lagana takhalluso, isagoo madaxweynuhu ku dhawaaqay in oktoobar
الشباب أي شعب الصوماليين كان نفسن دونان لابد أن يكون يسدح يلباتهم شقري حقان غيت فلان يقول وذا قربتي دي نتاني يقول نصيد مرنا بتقليو والد وينها قربا كونول والد كفا إذا سوف رصدا أبت كاقجي ما حد كان أي كبرنا يام برشاد قرآن كريمك يعلوم تشريع هذا إسلامك وأنا ما حد كفرا أفر يلباتنك ساعدود يتضبط مع الموضوع أسبوعا وحانا أبت كاللوردقيا برشاد قرآن كريمك برشاد أخرس كيه قادة لقادة عربية برشاد أفكين الصوماليقة iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u xirino maxadka tartiil quraan online.